waxay dileen oo ay qudha ka jareen kiindaha u ahaa waxaa birmageydu wuxuu ahaa ilaahay baa badbaadada hayay kii naftooda badbaadinayay waxaana fuliyey oo dilkaa geystay waa jaahiliin axmaqiina oo wax magarata ah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلو داود يا الملك سيد كسوغنتين وحن شعلا هاي إنان إدلا وداغو حق يروكو بان كسابسا دكتر سكري عبد جامع وهان داريرا أو دختارا أو حالي لغو ديلي مغالا دا قال كعيو أو آن هان لو ديلي أو ديل كيس آد يا دوغان نحاي إن بسلام آنتا لغو آسي مغالا دا قال كعيو أخاتير تا مغالا دا قال كعيو وحي شاعيني نستدح مال مو دي سمي شقا جوجين وحن نغضي fal aana ah wuxuu ha dil aana ah oo aad iyo aad looga naxay wuxuu ha dil indhaha ka riday bulshada oo muujiyay heerka axmaqnimada iyo cadaawada ay gaarsan tahay waxay beegsadeen oo ay dileen linaftiisa in badan ku soo tabciyay tac badan soo galay heerkaas oo gaaray rabo bulshadiisa inuu wax taro isaguna inuu xisbo taro inuu wax taro waxa runtii dil aad iyo aad looga naxay waxaan jecelahay inaad la wadaago muuqaal ku saabsan oy duubtay kamaradii cusbitaalka ku xidhnayd markii kulli dadana way arkeen maan jecelahay inaan tusay laakiinse heerka cadaawadda iyo axmaqnimadu goobtii ku shaqaynayay iyo dadkii ku shaqaynayay qofka lagu hordilay marka muuqaalka ورير دتك وي كرتين با قف قف دتك هاين كي ديلك فلو لي مقاسم فاقي مقاف واحد تدوش يا كاين يعني ما كيتبدو دوك حتى مرات نيجي قولي بسي كي ديلك فلو لي هادي سوق لي وكا oo masiibada wey لا كنت يا بطل شو حق شيء ولا شيء إن الله وإنا إليه راجعون أن تتكد ويجرنا يا تتكاو أورني بقالدو صدحنا ولا لا oo iyaguna aan ahaan u dilay ninkan qof horo la dilay laakiin waxa weeyaan waa axmaqnimo iyo duqnimo runtii waxa aad iyo aad looga naxo waxaan akhriyay qoraal 2020kii bishii February baan ma leeyahay January 14kii uu kaga hadlo qof nin isaguna engineer saasoo kale loo dilay wasagna saasoo kale yani dil subhanallah oo ka hadlayay in dhiigga qofka muslimka la daaday ay tahay waxa ilaahay agtiisa aad iyo aad u culus oo naar lagu mutaysanayo wixii uu ka hadlayba isagana lagu fuliyey waxaan jecelahay insha allahu tacaala dadku inay ka xoroobi doonaan waxaan waxa keenaya waxaan waa jaahilnimada xitaa hadday dilayaan unkii bulshada dhibta ku ah ay hore wax u dilay waxba may ahaateen laakiin qofka reerka ka dhaqaaqaya ee bulshada wax taraya waxa weyn ee professional doctor ninka dadka caafimaad waliba caafimaad ka shaqeynaya subhanaka ya adeem waxaan aad iyo aad looga naxo aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan ku muhiim musaadin leh waqtigaadii wanaagsanaado assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh